أحبتي في الله، ما أنتو حريدين سوجي ذنايا شان أريمو أو سمد كسو ديغا أما إلهي كوشو قل له أنا غانا دولك آن كرهدينو هدان سكستا آن سوالنا أين أن دولك كهلينين إلا الله سبحانه وتعالى سمد إنو غسو ديجيو قف كستو أنا غانا غامت أهنا أو سداسي أو سهلو أما بأو كوافجيو ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسودا وهذا شيخ ريمي شانل waxaan idin leeyahay meel kasto aad joogtaan dal iyo dibad iyo da' kasto aad jirtaan yar iyo weyn iyo qof kasto aad tihiin rag iyo dumar ebeweena waxaan idin kaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh adduunya meelsan leh aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena aamiin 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 allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wa ilayka annushuur allahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali waalafcaali waalaaraa اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين الله وحنكو دي سنين اتكستا أنيق إيقب اللو ومد إيدي سني سير إيه وين رك إيه دمر دل إيه دي بد ماشي دوان هجوغاني مراد كي ليهن اللو سهل إله يو قفو الوميل أيو كهرات سنيهي ما بقول كأو من يهي ماشو كأو من يهي إله كورابي إله قف كست يدي سوحبا كجرئ ما أنت عد كست ومرات الله أو يدقي سنيس ما بقى إذا ونيس الله مرات كذا ويل آمين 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 يا الله أحبتي في الله ما أنتو حريدين سوجي ذنايا شن أريمو أو سمد كسو ديغا أما إلهي كوشو قل له أنا غانا دولك آن كرهدينو هدان سكستا آن سوالنا أين أن دولك كهلينين إلا الله سبحانه وتعالى سمد إنو غسو ديجيو قف كستو أنا غانا غامت أهنا أو سداسي أو سهلو أما بأو كوافجيو شانتا شي أو دولك أنا غانا كرهدينو لكن سمد إي كسو ديجان أيان كوسو قدبنايا إن شاء الله بإذن الله الكريم waxaan ugu talagalayna waxaan u soo jeedinayaana waxa ay tahay maadaama dad badan dhulka ay ka raadinayaan in samada ay jirto aad ogaatid si markaas ka bacdi gacmahaaga aad ugu hoorsatid shanta shay ka bacdi si ilaahay uu kuugu sahlo insha allah biidhnillaahi alkariim ahibatii fillaah waa mahadsantihiin maalmahan sida sharafka leh aad salaayta aad inugu siinaysaan fiidiyowgan haddii aad ka heshidna fadlan liketa sidii roobka inooga yeela nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe noo dheh dhiirgelin weyn bay noo tahay gambadeelkana furta si barnaamijyada faa'iidooyinka badan leh aan soo wadno ee idin soo gaaraan insha allah biidhnillaahi alkariim yaan warki idinku daalinin barnaamijkeena aan gudaha u galno qodobka koowaad waxa weeyaan assakiina waxa la yidhaahdo أما بحسلوني حسلوني ذا وحويان وقلبي قوكو دقنا ذا إيو جيركو أوكو حسلنا ذا قفك مركل اللي هبلو ودقن يهي هبلي ودقن تهي مركل اللي يهي قفك سواي وحين كتما ذا سمد وحانا او دليل أقولكي إيبي فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين إلهي أيا حسلوني ذي سكسو دجيي رسول كيس دشيس يو أدوما ذا مؤمنين تأه فأنزل السكينة عليهم وانا آيات كلين تأيذ نساسو كلين الله سبحانه وتعالى أدوما ذا أوجعلي هاي حسلوني إساق أيا كسو دجيي حسلوني ذي لمر هذي نقن لبرتنا ماءها وحل سكيل يلنا ماءها إيه وهديو الله سبحانه وتعالى سمد كاقا كينا ويان
مربا هدي اد كوسي في سانتا اما اد هيساتو حسلوني يو طمأنينة يو قلبي اد كدجانتا اد هيساتو فلله الحمد لله وشكري الله سبحانه وتعالى سكينة ذي لشيغاي ايا الهي او كوسيي غوريغاغا غوريها كلوا او كتل مامي يهي غوريغاغا بوخ كما بوحو ساس اي تهوال لبوحا اولاد با جوكتو نقويس با دقن ايشاك اديق والاو نولي يهي مارك قاركو دادك حسلوني ذا هيستا اما سكينة ذا اي بكسو دي جيي غوريغا شاكي ايا كاقلاي وحات ليه ذا هي تولو غوريغان ميا لغو نولي يهي ميسي والاقا مقين يهي مربا هدي لغو تل مامايو gurigaaga aynkaas ma yaan ma laga maqan yahay mise waa la jooga ku bishaareeyso xasilloonida la sheegay aad haysataa qodobka labaad uu imow waxa weeyaan qodobka labaad waa arida raali ahaanshada eebe kor ayay ka soo degtaa iyadana suubanaha wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam warda bima qasamahu allahu lak takun aghna annaas wixii ilaahay ku siiyey ku qanac oo ku raalli noqo waxaad noqonaysaa dadka midka ugu qanisan ayaad ahaanaysaa alqanaacatu alqalbi ayaan loo baahan yahay tusaale ahaan wax kastoo kugu dhacana waad ku sabraysaa masiibo ayaa kugu soo habsanayso waxaad leedahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaad leedahay ilaahayow masiibadayda iga ajarsii ayaad leedahay waad ku raalli ahaanaysaa xanuun baa kugu dhacaya waad ku sabraysaa oo waad ku qancaysaa oo waad ku raalli ahaanaysaa si kasta aad u nooshahay noloshaada waad ku qancaysaa qof kasta aad tahay shaqsi kasta aad tahay waad ku qancaysaa oo ii sheeg adiga maxaad saan u ahaan weysay maxaad qofkan u ahaan weysay maxay shaqadaada saan u ahaan weysay maxay ii sheeg adiga saan ma dhihiisid maxay waxaan kuu qabsadeen ma dhihiisid maxaad u xanuunsan tahay ma dhihiisid maxay yacni waddankan maxaad u joogtaa saan maxay kuu qabsatay ma dhihiisid raalli ahaanshaha kor ayay kasoo degtaa marba haddii aad saragto wax kastoo aad tahay aad ku qanacsan tahay oo raalli aad ku tahay iyo meel kastoo aad joogto aad raalli aad ku tahay iyo si kasta aad tahay oo raalli aad ku tahay xanuunsanaata caafimaad laylahaataabo raalli ahaansho waad haysataa hadiye ilaahay ku sii ayaad haysataa marba haddii lagu dhahayo qofkan amaba qoftaani waxaas ma kala jeclo haddii lagu dhahayo qofkii yacni raalli ahaanshadii la raadinayay waad haysataa ee eebbe u shukri qodobka saddexaadna waxa weeyaan almaxaba kalgacayl iyo jacayl isagana wax la raadraadiye ma aha waa wax kor ka yimaada ilaahay ayaana bixiya meeqa qofood adiga aad taqaanid oo wanaag lagu tuhmaayo la neceb yahay meeqa qofood oo adiga aad taqaanid oo xumaato lagu tuhmaayo la jecel yahay laakiin miisaanka maanta aan kuu sheegayo maxabada kaas ma aha waa maxabada allah subxaanahu watacaala inuu ilaahay uu ku jeclaadaa kabacdi malakul jabriil uu ku jeclaadaa kabacdi malaa'igtiisa ay ku jeclaataa kabacdi bani aadamka ay ku jeclaadaan jaceylka ama maxabada la sheegay dhabta ah kaas waaye xadiiskii suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaan u daliil ah ilaahay qofkuu jeclaado malakul jabriil ayuu amraa ani waan jeclaaday jeclow ayuu dhahaa malaa'igta ayuu u yimaadaa isagana ilaahay wuu jeclaaday ana waan jeclaaday adinkana jeclaada ayuu leeyahay malaa'igta way jeclaanaysaa kabacdi jacaylka dhulka ayaa la soo dejinayaa waad fahamtaa u malaynayaa intuu ka yimid kor ayuu ka yimid allah uma jibriil uma almalaa'ika uma annaas ajmaciin dadka oo dhammaanto dadka oo dhan dhammaantooda ayaa lagu soo dejinayaa markaasi ayaa qofkaani ummadda oo dhan way iska jeclaanaysaa waana qofka ilaahay wuxuu raalli ka ahayn ka fogaada ilaahay wuxuu raalli ka yahayna sameeya qofkaas waayo qofka ilaah subxaana watacaala uu jeclaanayo ogow maxabadii dhabta ahayd waad haysataa ummaddana ay markay ku arkaan ay kugu farxaan maxabadaas waad haysataa ee ilaahay u shukri qodobka afraadna waxa uu yahay waa risqiga irsaaqada iyadana kor ay ka soo degtaa sida ilaahay uu dhahayo wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun risqigaaga samada ayuu ka soo degaa waxaana lagu qoray markii adiga
uur hooyada aad ku jirtay ayaan laguu qoray. Erzaaqda ha kuu badnaato ama ha kuu yaraato, waxaan laguu qorin adduunkan ka maqaadaysid ee waxaa keli aad ku dadaashaa wixii adiga erzaaqda aad ka dhiganaysid in sidii ay ku ahaan lahaayeen xalaal. Xalaal miradka ku dadaal. Shakiga iyo shubhada iyo ma garanaysa laaluushka, iskada iyo xaaraanta. Erzaaqdaada waa ay qoran tahay. Waxaad ogaanaysaa haddii xitaa erzaaqdaada aad adiga ka carirtid, waxay kuu soo daba cararaysaa sida malakulmoodka amaba geerida looga cararo ama malakulmoodka looga cararo meeshu meel allaalla meesha aad gasho uu kaaga daba yimaado ayay irsaaqdana kaaga daba imaan lahayd. Ma ay fahantay? Waxa anaga aan ka orodnaa waxa weeyaan waa malakulmowd. Sidaas ay tahayna meel kastoo aan galno waa uu inoogu soo dabagalaa. Irsaaqda hadda anaga ayaaba yacnii ceyrsanoyno, soo maaha, anaga ayaaba ceyrsanoyno. Lacalla haddii aan ka carari lahayn oo sida moodka ama malakulmoodka aan uga cararno, aan uga carari lahayn, wayna soo daba carari lahayd. Meesha aan galno ayay nooga soo dabagali lahayd. Wixii Ilaahay noo qorana oo magaranaysa irsaaq ah, ha yaraatee ha badnaatee, meeshaasi ayay inoogu imaan lahayd oo sidaas ayaanu ku heli lahayn. Laakiinse ayadii ayaanba ka daba cararaynaaba xibatii fillaah. Wax kasta sidaad doontid u carar, xilligaad doontid shaqay, sidaad doontid u shaqay, waxaad doontid ahow, wax allaalla waxaad haysato wax kuu qoran bay ahaayeen. Sidaas daraaddeeda irsaaqdaadu way xisaabsan tahay ee xalaasha ku dadaal, xaaraanta ka dheero way ku qaybsan tahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyo waxa weeyaan xaaska oo ku wanaagsanaata qudheeda samada ayay ka soo degtaa. Maxaan u dhahay ma taqaanaa? Ilaahay qoolkiisu wuxuu ku leeyahay isagoo la hadlaayo ambiyada, wa aslaxnaa lahu zawjah, waxaan u hagaajinay xaaskiisa. Xaaskaaga oo wanaagsanaata kor ayay ka soo degtaa, Ilaahay ayaana soo aqbala. Maxaa yeelay waxaa laga sameeyey dumarka feer qalloocan ayaa laga sameeyey. Mar haddii aad aragto haweenaydii oo kuu toosan yaa oo dumarka qaar camal aan ahayn oo waxyaabaha ii sheeg adiga sifooyinka dumarka xunxun aan lahayn, haddii aad aragto oo gabadhaani waa gabar caynkee ah, la leeyahay war ninkan naag aan caadi ahayn buu qabaa, la leeyahay, Ilaahay ayaa kor ka soo dejiyey toosnaanteeda, Ilaahay ayaan hagaajiyey. Waxaad ku ogaanaysaa dumarka oo dhan feer wada qalloocan ayaa laga sameeyey. Ceebtooda ma aha xumaantada, ceebtooda ma aha xumaantada, ee waa caadadooda. Maxaa yeelay waxaaba laga sameeyeyba feer qalloocan. Markii naagta la dhahay dooro, fadfar bidaata diin ayaa la yidhi, naag diin leh ku dadaal ayaa la yidhi. Laakiinse ninka maxaa la yidhi markii oo ii sheeg adiga ninka la dooranayo maxaa la yidhi? Idaa jaa'akum miman taradawna diinahu wa khuluqahu fazawijuhu. Diin iyo akhlaaq ayaa la shardiyey, laba ayaa la shardiyey, halka gabadha diin keliya la shardiyey. Maxaa yeelay gabadh toosani haddaad dhahdo waa raadinaa, naag la'aan ayaa kugu dhacayso. Markaan ku leeyahay toosani waxa waaye gabar sidii la rabay ay noqonayso. Mararka qaar haddii aad dhegaysato asxaabiyaadka waxyaabaha ay sameynayeen waad yaabaysaa. Adiga waxaad noqonaysaa iqarso ayaad noqonaysaa. Gabar toosani marka lagu leeyahay waa la helayaa gabar jirkeeda ilaalisa, gabar famligeeda ka adag waa la helayaa, laakiin gabar dhammaystiran ayaan ka hadlayaa. Xaas dhammaystiran lama helayo, xaas la'aan lay kaa xigto. Laakiin haddii aad aragto xaas dhammaystiran, allah subxaanahu wa tacaala ayaa kor ka soo dhammaystiray, dhammaystirnaanteeda kor ayaa laga soo dejiyey si gaar ah, nimco ilaahay ku siiyey waaye. Marba haddii xaaskaaga ay wanaagsan tahay, ninyahow nimcadaas aad haysato ilaahay u shukri oo ii sheeg adiga u mahadi. Shantaasi samada ha laga raadiyo, gacmaha kor ha loo horsado, ilaahayow nasii ha la dhaho. Intaas ayaan idinku talagalay. Waxaan helayna fi shidaan bay ka ahaadeen, ilaah naga dhaafo, waxaan hagaajiyeena.
فمن الله حقي سيك أهذين إلهنا جرسيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.